kuhaynaa qaybtii labaad oo wareysigii fanaanada xamse cabdifinaal xamse kuwiin waxaan idinku wareejinayaa wariyaha v o eda ee hargeysa sagal mustafa xasan waxaagaag dhegaystayaal halkaad weli nagala socotaan waa barnaamijkii caweyska waxaana marti ku ah xamse cabdikinaal xamse kuwiin xamda marka aanad fanka ku dhex jirin maxaa kale oo aad jeceshahay inaad qabato waqtiyadaada firaaqada walaal sagale waqtiyada aanan fanka ama xaaladiisa ama hees laxan ama aanan hees duweynin waxaan qabtaa qaybta sportiska hadday tahay jiim baan waqtiga isku maaweeliyaa jirka inaad dhisto oo kale aad iyo aad hargeysa jiiman badan baa ka furanay imika wadanka uu casriyoobo maasha allah markaa jiimkaasan tagaa dee waxoogaabaan iska soo yara dididiya maashaallahagaysneelada la jecel yaa layidhi imika markaa waa inaan dhuuban oo dhex yar way hagaag dadku inta badan waxay kugu tilmaamaan inaad xagga labiska aada iyo aada labiskaagu maxaan idhaahdaaye uu aada usoo jiito shacbiyadda iyo maxaan idhaahdaaye qosolkaaga dasare ciidla nuuro washington iyado inay loo joogta oo barnaamijka soo saara ka ah ayuu leenahay bal hollywoodka shaqo nooga soo hollywoodka waxaan umalaynaya inaan gaarayne walaalaad dad mahadsantay sagalee kolley labiska dadku way sheegaano halkaa duruucda ka iibsataa hadalkeed laakiin wuxuun baan isu arkaa anu dadkaas unbaan la simano duruucdana halkay ka iibsadaan ama dubay oo kalaanu dalbadaa waxba ismalihi dad haad dheer tahay kalarada markaynu u nimaadno kalaradeebaad adigu xamdi ahaan aad aada u jeceshay haddii aan wax kaa weydiiyo waxaan aada u jeclahay kalarada aanan xidho dharka dharka bluga royal bluga dhaga hadday jirto cadaanka oo kale binkiga kalaradaasaan aada u jecelahay wahagaag marka dhinaca cuntooyinka u nimaadno dadku waxay isweydiinayaan xamta kuwiin talo cuntooyin nooceeya ayay jeceshahay matalan haddiiba ay naga soo horbaxdo si aanay dadku ugu wareerin dookhaago markiiba waxaad jeceshahay ama cuntooyinka ama sharaabka bal nooga soo qabo sagalay dalabkaasi waaba diyaar waxaan aada u jecelay ama aan ka dambeeya bahalka bariiska laydhaa bariiska aan aada u jecelay dadkay dhegeysanayin lacala hadday casilmo waxaan leeyahy bariis waan garta dee waa ka sharaabka markay noqoto xaggiisa sharaabka wax walba waan cabbaa wax walba ma diido xagga hilibkana oo aada baan isugu wanaagsan waagaag dhegeystayaal xamse kuwiin waxaan jecelahay heesta labaad ee barnaamijka aada inoo soo qabanayso ma jirtaa intii aad ku dhex jirtay fanka heeso tiro badan oo maxaan idhaahda ama wax kugu dhacay laga sameeyey ama adigu aada abwaana ka codsatay ama heesaha aada qaado heeso si gaara dareen gaara kuu sameeyay markaad qaadayso ma jiraan haa sagaray way jiraan waxaa jirtay hees sanadkii cisbaan kaga qayb galay oo jacaylka ka hadlaysa heestaas anaa ka codsaday abwaanka aada baan u salaamaya abwaan sakariye saxardiid awaare laxanka waa maxamed biike heestaas waxaa jirta jacaylku bulshada markaan iswareysano ama dadka oon waxaan kuuli jacayl baa ihayo jacayl baa sidan ii sameeyey qof baan jecelaa sidan igu sameeyey waxaasna jacaylkaa sababay marka xaggii wanaagsanaa kama eegina jacaylkan dhibaateeyey dadkay ka barooranayaane heesaha oo muxuu baan kuuli abwaankii hees jacaylka ka hadlayso oo waxaan kuuli taariikhihiisa meel dhigaysa ii samee marka abwaan sakariye saxardiid baa sameeyey heesta iyo jacaylo maxaad dhib keentay baa laydhahdaa dadka kala dhantaash aad iyo aad aad iyo aad markaa heestaasi bulshada unbaad ka samaysay mise qudhaada jacaylkumaya qudhaydana maya jacaylku wii safmareeyey aad iyo aad aniga dareen igu jiray iyo bulshada dadkaas oo wallaahi billaahi aan dad badan oo jacaylkaa ka cabanaya arkay ood la dareentay oon la dareemoon haa dhaawicii la dareemayo saa darteed baan uga codsaday abwaanka oo caqabado kaa hor yimid ama dhibaatooyinka fanka aada kala kulanto ama fanaaniintu waxyaabaha ay la kulmaan maxaa ka mid a sagalay walaalaad baad mahadsan tahay wallaahi horta caqabado adag ama dhibaato anigu kale maan kulmin oo ilaahay baaba ii dhib yareeyey laakiin way iska adagtay markaad xagga faamiliga ayay kugu yara adkaanaysaa aduu fanka gelaya marka caqabad waxaan kala kulmay xagga faamiliga laakiin alxamdulilah wax kaloon sheeganaya ma jiro wahagaag xamda bal heesta kale ee aynu usoo xullo si ay caweyskay nagala qayb qaataan v o a maxaad jeclaan lahayd inaad usoo xusho sagaley waad mahadsan tahay heestan waxaan kuleeyay dhegeystayaasheena qaaliga inaad adigu soo xushid waagaag waxaan jecelay mid kamid a heesahaaga oo la yidhaahdo dib miyaad usoo dhalan kolley mahmahbahayd qofkaasi marka la yaro fahmi waayo inaa la yidhaahdo nin hadduu seexdu soo tooso waa isagii una ma dib uu soo dhalinaysaa heestaasi maxay ku timid qisadeedu heestaas waxay ku timid qisadeedu walaalo kolley qofkaa dee
للي دميو صور دل يوم دميو صور دلنا علشان ميوس بتليا قصة أبوان حسن الحباب صالح هيا كذا الله قلنا قنايا لحن كوه حساري محمد مير حاجي دا برنامج كوب جب أيو كوسي سقيا إنه قمر كلك علم دون واشنطن إيه سهرة إلا نور إن هست تعلان لهي إن أينو قصو حلو لكي استياشا و أينو كمع سلامينو إن محينا قلنا هاي استغلي والعلو حين كمع سلامينو إن برنامج كوسو حرانينا هيس لي رهضو فكي لارور هيا إريدو حالي أبوان حسن بحلو بصالح لحن كوح ساري علي عانسو موسيقو أحمد ولي بس كنوها هاي وادقا هستا سمحي ورن السامركا هستا سمحي ورن ساعتان النوبير اللوطيو مركادور كبيوتان أنو ملوريرا مركادو هنموضتان أنا المدى تريرشا أحمر كاد تيرادان أنا أحلي حيوي أحمر كاد تيرادان أنا أحلي حيوي مركادي darnatay talo igu wadkaata tacaylaburo sowadan kani hoy hoy tacaylaburo sowadan kani naftan irsiga kulane markan ka agwaayaan ogo ogo anna fikira rora ogo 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 anna fikira rora waxaan intinaan heestaasi kaga bixin dhageystayaasha xamdaay ee fursada ugu dambeysa yaa jecelan lahayd halkani inaad salaan uga gudbiso in halkan waxaan ka salaamayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasta oo joogto waxaan ka salaamayaa dhamaan faniskaygu adduunka tacaladiisa meel kasta oo joogan family-gayga dhamaan intii muqayga iyo magacayga garanaysan salaamayaa sagalay